بقول كو يأفرتن مدنى أيا قنتن أهان وكفر ما يفرقان وقروضينك كاها شيخ آدم محمد نور آدم مدوبة إسلامر كان أجند ياشيسو أي كلا هايين أخرين تسدحاد يو عدين تهندي الشرعيات كقحوتيقة إيا ما ينقلي الدونك وإيسوق بيسيو سهرد دا أهريمها قدايا حكومة دا فدرال كصوماليا سيدو كلا وحاو أجندها ها هاد الجيدين تا ودوميها قولها الشعبك ما دام فرقان قبيهان ما أنت لسو حيريي وقهرين اللي بانادا قولها الشعبك إيا ديجيستي أخرين تسدحاد هندي الشرعيات كقحوتيقة إيا ما ينقلي الدونك وإي كلا هرسوق بيسيو سهرد دا أهريمها قدها يدي بوشيسين تا حكومة دا فدرال كصوماليا مدونة قدو ميه هندس الشرعيات كان مركي هراوحو كاكوبنا تدوا عطوب يصدن يسديت غضب كدب دور دير يدي بوغيس فرابادن او قدو اوكو سميي قاتين تلوين كي لسو جيدي وحان كسو كوبناي تدوا عطوب يصدن يليح غضب وحان ترني قضب كتدبي لبعتنات أو جنسية دكهد لي قضب كسقالي لبعتنات في رقدي سداء يو قضب كصدونات قدوه ساجية ده قدوه وحا الله لسو كرديي في رقدة في رقدة عصوب أيال لسو كرديي قضب كصدوني أفراد في رقدة جاء يو قضب كسديتين لبعتنات وحا الله دايي سدودي ugu dambeyn mudan ugu doomiye iyo xubnaha golaha sharafta leh maadaama sharcigan uu muddo hor yaalay baarlamaanka waxaan codsanaynaa in saaka gacanta loo taago hadii aan la yiraahdo intaas kadib mudan ugu doomiye mudanayaal guddiga wuxuu aad u fiiriyay sharcigan arrin la xiriirta oo runtii laga baaqsan karin waa barakacayaash arrintaas aad buu uga hadlay guddiga barakacayaashana waa dadka aad ugu dhibaataysan waddanka waxayna inta badan u badan yihiin magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka xuduudaha guddigu wuxuu aad u falanqeeyey arrintaas in xal loo helo oo runtii barakacayaasha soomaaliyeed qaxootigana dhib bay ku tahay qaadasho qaxooti iyo barakacayaashii qaxootiga dadku waaba isaga qaldan yihiin hadda arrintaas barakacayaashana guddiga aad buu uga hadlay sharciga hadda qaxootiga laftigiisa waxaan u baahannahay barakacayaasha in loo helo amni iyo xasilooni lagu celiyo goobahoodii lagu geeyo iyo sharci lagu dhaqa intaba intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod gacantaaga u qaaday hindi sharciyeedkaasi isla markaana natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur madoobe kan wuxuu ahaa 443 آموس لح لبانا آموس تي ديد هل هبانا ديدي وحا أقول هذا بقول صدني أفر سداس دراتيد وأنصح شرقي وقود دنبين حل لبانا دا قولها الشعب كأيا لغيستي هذا الجيدين تا قدوميها قولها الشعب كا ما دام فرقا سيد حاد اي قولها الشعب كا وما انت سر رسمي أصو حرمي يدو قدوميها قولها الشعب كا وفافاهين كبحيي انت أوفرناك الفرقا قولها الشعب كا وحيابه صومري فرقا isagoo tilmaamay fadhigankiisa xiga ee kala fadhiga afraad uu noqon doono mid shaqo adag ay u taalo xildhibaanada golaha shacabka oo ay ugu horeyso meelmarinta dastuurka iyo sidoo kale gadoodistiisa waxaana uu fariin u diray xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan kuwa ka maqnaada fadhiyada golaha shacabka dastuuriyan goluhu wuxuu kalfadhi walba yeeshaa kulamo shaqo oo afar bilood ah si waafaqsan qodobka 62aad farqadii labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah iyo qodobka 22aad ee heer hoosaadka golaha shacabka mudanyaal iyo marweyne labaanada sharafta leh waxaa xusid mudan intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad wuxuu golaha iyo gudiyadiisa diiridda saareen ansixinta hindisharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska oo ay ka mid yihiin hindisharciyeedka hanta dhowrka guud ee qaranka oo labada aqal wada ansixiyeen haddana loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si uu ugu meel mariyo heer madaxweyne iyo hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liirtirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo asna goluhu ansixiyey loona gudbiyey aqalka sare si waajibaadkoodii dastuuriga ugu gutaan
هلمانا الشرفت لا إذن كوا أديا دوم هاتسن وحان ربا إنا أسيجن أرنتي هو مهم سنيدي أو كلفن إجان لفلاي وحي هاي دبويز دستور ك قبيلة أه إنه قالها إذا ما استران بارمان كده ما استروا سد هذا أكتهين لول يشان تيد لابكون لباتني سد ده قالها وحاسو قد قال لسعدك دبويز دستور ك بارمان في جمهورية فدرالية الصومالية وحي قالها أسو قد بين hab raaca lo marayo ansaxinta wax ka bedelka dib u eegista dastuurka kulamadii shanaad iyo lixaad ee wada jirka ahaa labada agal ee qabsomay 28-29 agoosto ayaa looga dooday hab raacasi waxa hadda gacanta ku haya gudiga u xil saaran waxaana ka sugeynaa in nuqulka rasmiga ah لوغو kal fadhiga afaraad hilbanaan baqan waxaan ugu baaqayna oo ku adkeynina in ay yimaadaan si waajibaadki loo doorti ay u gutaan waayo 50+1 luguma ansaxiyo dastuur sida daraadeed hilbanaada waxaan ugu baaqayna oo ku adkeynina in ay yimaadaan waajibaadkooda gutaan kal fadhiga saddexaad hilbanaadii maqnaa ama shaqo ku maqnaa ama caafimaad ku maqnaa kuwa xanuun sanaan waxaan leeyahay dad caafimaadeen soo noqda kuwa isaga ka maqnaa waqti waa idin ka dhamaaday soo gala waxaan soo bandhigi doonaa kalfadhig afaraad markii la furayo hadduu ilaahay nabad nagu gaarsiiyo dadkii maqnaa oo la diyaariyay qofkii fasaxa qabay qofka iska maqnaa ayadoo ma aragtay yacni waajibaadkii asiga lahaa lagu la xisaabtami doono waa soo bandhigi doonaa markii maarta ilaahay na gaarsiyo isku soo noqdo kalfadhig afaraad markuu furmaayo taasna markaas aynu ahaan doontaa bandhigeedii Cabdiqaadir Maxamed CBA xarunta golaha shacabka Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.